Uh, waxaan soo qaadan doonaa dhowr arrimood oo o kooban runtii uh, barnaamijkan oo dhammaystirana beri haduad la yiraahdo ayaad aro tv kala socon doontaan ninba waxaa laga hayaa cibaadayso ayaan cindiga ku hayay danuba wayugu celin ciyaarah uh, runtii uh, kaairotv ahaan iyo macadka carro edeg uh, waxaanu halkan ku haynaa documentiyo iyo taariika fara badan iyo bugaag badan oo laga qoray bulshada soomaaliyeed qabiilkasto iyo degel kasta iyo deegaan kasta buwaag laga qoray iyo dcumenty ayaanu haynaa dabcan waxaa jira arrimaha qaar waxaynu u samaynaynay inaynu dhowrno oo maalintu ilah yihahda aynu dib u soo saarno laakiin waxaad mooda in gacmaha na la soo jiidayo oo ay dadka qaarnagu qasbayaan taarikhda runta ah ee qabailada gobolada woqooyi degan inanu maalin dhow anu si fiican oo sida daba riyaad loo feede oo hufan aan uga hadli doonno waxaan rabaa marka inaan ka falceliyo laba qof oo anigu aan u arko inay yihiin dad aanun xil dhibin oo ka soo ciyaya magaalada hargeysa waxaan ku bilaabi doonaa nin lagu magacaabo axmed gurunje oo si catow iyo yoyotan iyo si aad u jilacsan isaga dhigayey inuu wax wanaagsan qabanayo lakiin runtii eh, hadallo deelkaaf ah oo mararka qaar duxl duurxul u muuqda oo aad u hooseeya oo weliba dee garaadka qofka markuu hadlayo ama uu meesha kale uu joogo aad ugu hooseeya runtii waxa uu e, ku nuxnuxsaday isagoo ku catoobaya in reer awdal e, ay u jeel qabaan in xilal ama masab la siiyo sida kaalibka ana waxaan mar walba ka dignaa in la marin habaabiyo aragtida iyo hadafka iyo ujeeddada ummadda gadabursi waxa uu yahay ummadda gadabursi ee gobollada woqooyi degan gobolka woqooyi galbeed degmadiisa gabiley ilaa iyo xadka jabuuti yaalla runtii ma ahan dad cabanaya ama wax tabanaya ee waa dad wixii wanaaggii ayaga ay qabteen horumarkii ay ummadda kale u hibaynayeen dadnimadii iyo jaarnimadii iyo wanaaggii walaalnimada ay intaas soo wadeen iyaga sun iyo waabay ku noqotay marka dad baa jira ka dhex faa'iidaysta marxaladaha kala guurka marka lagu jiro in ay adeegsadaan xaalado marin habaabin ah ummadda gadbursi cid ayka cabanayso amaa u cabanasoamaa wax ka tabanayso ma jirto laiinsaan hore u sheegaywanaaggii iyaga ay cugeyn ay weleyeen ayaa sunku noqday lakiin maanta suntaasi haduu aa la yidhad waa lakala hufi doonaa ninkaasi marka waxau ka hadlay dhowr arimood mid mid baansudulg wxuu yidi wuxuusoo qaataybeela ka mid aia ooi ادور بالاحترام بانو هيا لكن خوفوا البا هذا الكيسة اي مال مركة وحا او كوي هاي ايا لدول استاقا وحا او يولا ناقو دان الساقن حي بيالاها عمران يا ايوب يا طول جعلة يا عرب واي غتين سوغا مركة يعني هذا الكيسة سيكاد لغا يا بيالاها او سوغا تي مادام اي غتين محاير او دل يقونا وحا او طبان هذا الكاسي مركة qofkii de waxgarad ah ama dadka taarikhdooda iyo isirka bulshada meesha taalla iyo unkamida siday isu unkameen ama isbahaysiga siduu u samaysmay iyo ninka garanaya hadalka wuu fahmaya waxaa marka halkaa ka soo baxaysa ninkaasi aragtida uu ama hadalka daboubta dibnihiisa ka yimid waxaa la qaba dad badan oo siyaasiyiin sheegta oo jeganta ama hego ka tirsan oo aaminsan إن دتك بيلها وشاقي جنبية ده وشاقي يوم ده لبعض مليون أول دجن إني إسكو إسكو دجمان دت بدن بعرتي قبل لكن ودت عن تاريخ دنا غنين حالة ده مش كتير تنا أنا لكن حصلت يو أطن كنال وعن نبت مرنا ولا دعين أركينا كوى أكفر يو اللي بعند الشيك أو وعن مرنا يرزق أورن بيلها سمرك وسوق هذي saan horu shegaya inu ixtiraam baan u hayaa lakiin waa jilibiya sa ka mid a waxa uu marka kala saafay ig isagoo raba inuuna baro reerkaisakiliya wuxuu yahay wuxuu soo kala saafay habrihii iyo reerahaasi w ii haba abal iyo habar garxajis iyo habar jeclo ayaa wixiio dhan aatay ara halkaasaa inaan dul istaago run ahaantii qofka gadabursiga ah wu aaminsan yahay in uu isaaq iyo gadabursi ay dhig yihiin weliba tira ahaan uu gadabursi badan yahay fac ahaanna uu gadabursi ka fac wen yahay mid mid baan isu dultaagi doonaa maalintaay ku haboon tahay sababta uu gadabursi isaaq uga badan yahay sababta uu gadabursi isaaq uga fac wen yahay mid mid baan isu dultaagi doonaa dad badan oo weliba dacyar ah oo dhalinyaro ah oo ku kacaamay nidaamkan heegana arrintaasi ma ogo maadaama intaasi lagu qulaaminayay been laga soo lallabay mamaamuibdaninkaasi markaa halkaasuu la maray ummadda markaa hadalkaasi lagu leeyahay labaa la gudboon ummadda gadgursi ee heega ama jeegaanta la shaqaysta ama la jooga ama golayaasha la fadhiya waxaa ku habboon in ay ka falceliyaan daboubta noocaasa sababtoo ah waa lays yaqaanaa ninka aad taqaano marka ama afxuma ku aqow ama inuu qof wanaagsan yahay adaad ku taqaan hadalka ka soo baxa ee adiga kugu socda waxaa habboon inaad isku gudubtid oo intii bulshadaada hadalkaa loo lalin lahaa ninka xildhibaanka sheeganaya hargaysa fadhiyo inuu isku gudbo hadalkaasi oo isaga uu noqdo muraayadda laga dhex arko dadkiisa waxay yihiin nasiibdaro dadka hargaysa fadhiya waxa ay isdhaafiyaan ama ay yani mar walba yani waddada u banneeyaan xumaanta tolkood iyo dadkooga iyo kuwa ay metelayaan loo soo lalinaya ayo mar walba ayayagoo daawanaya ayay isdhaafiyaan halkii ahad ina isku gudbaanoo iyagu noqdaan ilaa wuxuu sheegtay inuu xildhibaan yahay inuu goboladaa iyo ummaddaa matalo markaa laba iyo soddon beelood oo gadabursi a markaa inta lasoo koobo xaafada yaryar lasoo ag dhigo ninkaasi marka xildhiban u aawaegdbadamaragga meesaa joogan o ixtiraamaya way seegtay ina jawaab ka bixiynhadalada noocaas waay hadday maalin horeba ka jawaab bixin lahaayeen oy mar hore ka hortegi lahaayeen

qof walba oo maqlay oo soomaaliyeed ama ummadda gadbursi wuxuula noqda wax lala yaabo aniga marka su-aal ban is weydiinayaa dadka woqooyiga ku nool oo dhan waagi hore waxay ahaayeen dad afmaal ah oo hadallada ay ku hadlaan murtigeysan oo yani waxa loo yaqaano birmageydada afka luuqada afka somaaliga birmageydu leeyahy dad birmageydada luuqada ay ku hadlayaan dhowra oo waxyaabaha ay taminayaan hufa ayay ahaan jireen <marcha> ol, ee, ama, ama kale, marka aniga waxyaabaan la yaabana waxay tahay dadka maanta gobollada woqooyi ku nool ee weliba sheegta siyaasiyiinta aama xildhibaanada iyo oo qofba qofka kale marku hadlayo aad isleedahay war qofkanmunan dunidan ku noolayn muunan lahayn aniwax uu xeriyo maynan jirin inuu dadkan n jaarnimo iyo dalisnimo wax u xerinayn waa maxay baanisleeyay mise haddana waxaa isleeyahay ama anuu isku qanciyaa ni umalaha dadkiba sidaa noqday oo waxa weeyaan

ninkaasi waxa uu laliyey ama uu dadka u sheegayey in ay musow isagoo ku musanaabaya ninka muse bixilya hogaamiyaha jeegaanta ama qolada goonigosadka reer awdal reelahaasi waa sidaa intaasoo wasiir oo wasiiro yaroo uu ka sheekeyna cayntayna dee wasiirrada reer awdal naga sii yuuska ha joojiyaan waaewaa gaf kale reer awdal dad wax la siiyo ama dad cabanaya ama dad marti ah ma aha sideedana wax la isa siiya adduunyadan ma jirto reer awdal waa ummaddaasaan sheegay labada milyan iyo ka badan ee furom ilaa bulaxaar ilaa iyo wajaale ilaa iyo loogay cadla degan cid waxsiin ay oga baahan yihiin ma jirto laakiin reer awdal dad ay aamineyn oo odayaal iyo siyaasiyiin sheegta ayaa khiyaamay khiyaamadoodii weyaan maanta marka waxa warmaha maanta reer awdal ka likaysan ninkii doona intuu soo istaago ou iska feradaacayo ama u hadal meelmara u leeyahay waxa ugu wacan waa kuwa sodonka sana darka ugu jiramarka dadka reer awdal xalmarin baan siinayaa hadallada noocaas oo kale ah waalla siiyada i eraybixinta ata markaad isticmaalso wax wanagsanbaawasiin waxa loo isticmaala ruux marti ah qofka martida a ee gurigaaga martida kua ama degankaaga ayaewar martidii biyo ma la siiyey baad cunto ma la siiyey martidii gogolmo loo dhigay baala yihahdaa laakiin qofka intaas oo dhul a degan oo intaasoo milyan ah wax ha la siiyo waa ceeb waxay ku tahay mar kale kuwa xildhibaanada sheeganaya ama nimanka de horgallada ahede dabageliska ahe siyaasiyiinta sheegta ee dadka maalinta dadkooga ay nugul yihiinna ku tumta maalinta ay dadkooga madaxa kor u qaadaanna seefaha barafkaa u soo qaata ayaa ceeb ku tahay wa haddana waxaan is leeyahay aab, haddayd ceeb wax ka tareysan nimankaasi oo in damiir un leeyihiin maalin un bay artami lahaayeen oo maalibay yani, waxnoqon lahaayeen lakiin ninba ninka uu ka de nin inta uu ka sii weydsanaa garasho iyo caqli uu kasii hooseeyey dadnimo iyo damirxumo ugu liitay inba meeshaa fadhiya mid walba wuxuu sugayaa dufankaa yalow qaato lakiin magaxumada iyo dhagxumada iyo isircayga iyo dagalcayga intaba shaqadooda uh, maaha dygba noliiarninkaas hadaladiisa waxaan rabaa dhallinyarada gadabursi meelay joogaanba inay u istaagaan oo ay runtii hadii kuwii la islahaa waxbay dalku dad ugu jiraan aysan ka hadlin inaad ka fal celisaan waxaa jira boqolaal iyo kumanaan kale oo magaaloyinka waaweyn hargeysa iyo orame iyo sayla iyo luqaye iyo garbadadan iyo xariirad iyo qulinjeed iyo boon iyo baki iyo dila iyo wajaale iyo meel walba ilaa iyo degudaha iayomeel wabailyo jabutii iyo dowladegaan ku nool oo ka hadli karaa jira ma garanaya dadkaasina waxaa af ka qabtay waayo marka isilkaaga ama dadnimadaada la duro waa wax kusaamayn kugu yeelanaya hanaan ufakarkaaga marka hanaan ufakarkaaga qofka qaldaya ama qalindaaraya waajib baa kaa saaray inaad ka falceliso taasi intaasaanka laya waxaan u imanaya nin kale oo isaguna hadlay oo anigu ma aqaan lakin waxaan u aqaanaa dhowr goorbaan arkay isagoohadlayo ninkanu aqaanaa xildhibaan gacaso xildibanao waa nin gocasho badan waa nin calool olol la nool waa nin utumaha iyo xasarada soo faqa mar waliba wuxuu ka hadlaa waxyaaba aan loo joogin iyowaa ninkii hadda ugu dambeyey lahaa reer awdolow kun oo qof baa tihiin dagaalka diyaar baanunahay soo qaada garaad jaamacbuu faraha la galay ugaaskiibuu faraha la galay ninaaaabmninkan xildhibaan gocasho koley ninkaa yaqaano magaciise waayo dadka dee mansabka leh e qiimaha leh ee sharafta leh reerku doona ha ka dhashe magaciise waa magac dhadhamayo oo aad qaban karto lakin <laughs> qof isaga dhon bade gebigiisiba xumba ah oo u hadlaya sidii dibjirintii demagaciise dmaskax laguma qaban karayo ninkaasi waxa uu yidri tiradiinu wa sidnku halkasaraa marka ina wa ka irado adduunyada horta waxaa jira waxaa la yidhi benfakati run ma gaado dadkani shaqa tagay u shaqeeyo jeegaanta ama la shaqaysta in badan baan ka digaynay hadimooyinka ay qoolayaan in maantana liaun oo qof batin waxaa mas-uulka ah kal madaxweyne kuxigeenka sheegta kii madaxweynaha sheeganayay ilaa kuwa maanta jooga waayo iyagaa dadkooda maalin walba waxay ku kasbayeen tira ayo tayo aysan lahayn ayay mar walba ku kasbayeen dabadeedna ay bulshooyinka kale u geynayeen oou sheegayeen addunyada waxaa jir wa layihado codayn iyo tirakoob bulsha marka la eegayo tiradooda waxa lagu samay walaiad tirakoob waa la tirakoobaa tiradooda marka intay yihiin familiga intuu ka koobayn qoyskaasi ayaa la tirakooba laakiin markay codayn noqoto dad yani la soocay oo gadaha da'da lagu codeeyo ka weyn ayaa codeeya adduunyada hadda tusaalaha aan magaaladan ku noolhay lababoqol oo kun oo qofbaa ku nool laba boqol oo kun iyo wax yor dheeraadaha ku nool dad toban kun ka yar ayaa codeeya haddii marka la yidhahdo magaalada labada boqol oo kun oo ku nooshahay dadka ku nool waxaa laga soo qaadayaa intii codaysay xaqi iyo xaquuqdii dadki intii kale xagay maraysaa marka waddan walba marka wuxuu ilaaliyaa taranka iyo tirada dadkiisa ayuu ilaaliyaa iyo xaquuqdooda odbixiyaashuna waa dad gooni oho <muchos> diiwaan gashan awdal marka waxaanu ognahay boqolkiiba sagaashan dadka ku nool gobolka awdal iyo waqooyi galbeed inay nidaamka gooni gooshatada io jeegaanta aysan aaminsanayn iddeetanka kuna uu sheegayo anigu waxaa aaminsanaha waayba badan tahayba dadkaasi codeeyay ee eeanka kuna waayba badan tahay baa aaminsanaaa anigu intaaka yer baa filaya inay jeegaanta u codaynayaan haddayse dhacday maxaa marka keenay dadkii codaynayay in laga dhigo tiradii gobolkaakunooleed waxaa keenay laba arimood waa ko dabagelisyada oo goor waliba aanan ka hadal u hadlin xaqa iyo xaquuqda dadkooga ku qanacsan in mishaalkooda qaataan dadkooga hadiliyaa xataa shan bool oo qof baa idiisoo codeysay ku qanacsan war ummaddiinna waa shan bool oo qof diliyada ku qanacsan kuwaas horta ugu wacan labo waxaa ugu wacan bulshadii iyo kool weyntii dhulkaa deganayd oo aanan marnaba ka gilgelinaynin ama aan horey ooga gilgelin gaboodfalka iyo cayda iyo bahdilka lagu hayo waayo marka hargeyse laga dhex leeyahay awdal oo laba milyan oo qof ku nool soboba siddeetan kun oo qof ku nool dee falcelin bay u baahan tahay waxaa jira nin aan jegaanta ama siyaasaddeeda ku jirin oo ama macalin oo professorao wax dhiga ama siyaasi gabax aho shaqada ka fariistay ah ama dad yani bulsho a oo meelaha joogo madax banaan oo ilaashan kara kiyamkooga iyo sharaftooda oo diidaya waxa dadkooga lagu samaynaya ama lagu ihannayo kuwiina ma jiraan labadaa arimood marka ayaaisbahaysta inmnaradadkintrlintyareed codaysi lagasoo aado waaarabaa marka hadal kale ayuu ninkaasi xilibaangacasho u raaci adalkaas waaee waxa uu ka dhigaya ayagu ay gedbursi ka badanyihiin aig waxaan rabaaaadinkaga balanaadaa iaa inaaaadl inaan medmedisu dultaagi doono habraha iyoreenikaga o aan mid waliba unkanked aankahadlidoono tusaale ahaan awal reerkla yiado sbyiga awal sida uu ku bilowday aandoon k hadlo uaaskiiqofki ugu horeeyey ee hogaamiya ee saldanadaasi ogmiyaal inuu aha qof gadbursiiyo qofu a ia <rails> adlo

waxaan ka hadli doonnaa oon sheegi doonnaa eraybixinta isxaaq halkay ka timid boqorkii isxaaq oojrla odhan jiray boqorbadeed ama ka telin jiray kun iyo afar boqol iyo labadii meesha loo yaqaana dabarwa ee maanta eritriya ku taala ninkii bixiyey iyosomaliyangar iyo samburiyangar markauu soomalida jibiyey ilaa iy sacadiin u yimid halkaasi dadkii ka yimid ee maanta halka ku jira ayaan ka warrami doonaa

ama warankii lola jira baade oo aan weli gacanta ka bixin in jegaantu ay saa u qaylyayso haddii warankaa gacanta ka baxana maxaad umalaynaysaa jegaantii maanta har iyo hoybuay diidan tahay waxay abuurayaan waxyaaba galgacayl iyo jacayl been ah oo sun iyo waabaayo lagu walaaqay ayay abuurayaan nin baan arkaya meel ku soo qoray maanta qaranku wuxu u baahan yahay in la gargaaro gadursiowe maanta maalintii lakala cadgusanayay ma aha maanta ma aha maalintii wax lais weydiinayay ee qaranka nala dhisa dhowr iyo soddon sano ayaa qaran wax lala dhisayey oo mayri loogu xiray oo hantidii magacayga iyo martabadayda lagu soo qaaday hargeysa iyo barbere iyo gabiley iyo meel walba lagu dhisanayy taasi laakiin maantasoo gunaanaay waayo adduunyadu lacagta uu siinayay nidaamka gonugosatada dee reer kuma siinin reer la yidhaahdo jeganlan kumuuna siinen lakiin waxaa lagu bixinayey asc iyo awdal iyo jegan oo iswadata ayaa caalamku wax ku bixinayey oo mashaariicda lagu bixinayay oo lacagaha dowladda soomaaliya ay ku bixinaysay oo caalamka wax laga soo dawarsado lagu bixinayey lakiin reer laguma bixinin inta reer meel istaagay annagoo reer jeganlan ah ama reer maaa hebel ah ayaa lacagtaasi nalasiinaya laguma bixinin tii baana marka keentay in maanta sidaa lou kibro ninkaa hadalkiis waxaa kamid ahaa reer awdal way kibreen marxildhibaan gacasho reer awdel mayna kibrin rhadday kibreen yani maanta saan maysan ahaan lahayn lakiin cidda kibirtay waa cidda wxa aniga xaq iyo xaquuqda aan lahaa inta u sii daayey oo hantida adduunka laga keenaya aan ogolaa ina wax ku distaan oo aan laha wardadkani uba utun iyo xasarado iyo gocashoay kasoo doogsanayaan ay bal hal noolaadaan ewar dadkii annigu kamo bokor iyo dulcad iyo xarshin dadkii daadsanaa inta kasoo rarnay aanu magaalaynay oon islahan warrub dadkani waa dad jaara aho waa ehele waa ha noqdaan dadkaasaya inay kibraan ahayd lakin adigii baa kibra hargayse iyo barbere iyo burco oo meydadka sida u degsiisan yihiin oo dadki wax lagu kala aasa la laa yahay oo dadkii goobjoogga ainoo sheegayn in dumarka maryahooga inta jeejeexaan xargal laga dhigay oo meydadka wodarwadar loo aasayay dadkii saa idin caawinayey ayay ahayd inay kibraan lakin dadka kibray waa dadka jeegaanta maanta ah ee waxaa ku hadlaya ee aana waxba xerinayn oo wax alaale wax maskaud adlarnaamjyga inta ayaanruntii aanku soo gunaanadidoona siahoreu sheegay rnaamijno xoog u mugweyn beri galab ayaan iaaa aadikaga soo teindoona waaan rabaa markainaan ka hadlom dhalinyarada gadabursi ee daafaa dunidaga hgsnqobajoog iqoojodhalinyaroy waad arkaysaan xaqi iyo xuquuqdiini dhowrosoona gu maqnaa maanta marka aad tiraahden xaqyagiibaan doonaynaa waxa or iyo qaylo iyo sawaxan iyo guryan iyo gurxan dhacaya waad arkaysaan xaqaagii markaasi iyo noloshaadii iyo dibindaabyada kugu <laughs> socotay iyo shaqala-aanta iyo badaha aad ku dhamaateen iyo saxaraha u jaahina leefay xaqiinni inta idinka maqnaa maanta markaad u soo istaagteen waxaaso kaylaa dhacya maxaad u malaynaysaan idinkoo xaquuqdiinna helay maxaad u malaynaysaan idinkoo xaquuqdiinna helay oo gobolkiinni maanta gacantiini uu ku jiro o canshuurtiinni wax ku qabsanaya oo mashaariic caalamiga helaya oo dekadihiinna dhistay oo macdintiini iyo saliiddiini lasoo <laughs> baxay oo caalamka yaniuu ku dekaynayo dhulkeenna maxaad u malaynaysaan sidee u ekaan lahayden <laughs> <laughs> waxaan idinka codsanaya amaan idinku boorinaya inaad u istaagtaan inaad xaquuqdiina dhacsataan inaad xaquuqdiina aad dhacsataan xaquuqdiina waxaad kudhacsan kartaan qof waliba inuu maanka iyo garashadiisu inta la foqo uu isweydiiyo war maxaa kaa maqan xaggey ku maqan yihiin sideeda wax u qabsan kartaa inaad joojisaan inaad qof kale wax ka sugtaan qof waliba waa uu kula soo hadlaya wuxuu ku leeyahay yaa noo imanaya yaa wax noo qabanaya war cidd idin wax qabanayso idiin imanaysa ma jirto nin walba meesha uu joogo ha ka dagaalamo nin waliba meesha aad ku taaganta barada taagantahay adaa iskale meeshaa u tali nin walba meesha aad taagantah ada maanta ninka loghayo jooga iyosayla iyo gable iyowajaale intu dhexayu joogo war meel walba ad sediga meeshaada ka tali ooma baahnid cid kale keliya waxaad u baahan tahay in aad hesho dad kula aragti oo kula mabadio oo wax kula qabanayo waynu ku ag joogaan ee abr aragtidaasi abuur ha sugin in wax cirka kaaga soo dego

ardo maalin socod ku difaacaen dadkaasi markaa waxay u difaacayeen dhulka annaga inaan manfacsano oo masan difaacan inaan noqono dad wax loo yeeriya oo dhowhanayaal ah oo meel iska fadhiya oo sidii xayawaankii maalinta koox lagu soo dhexdhaco ina la xiro inna la dilo inna yagta lagu hayo ma ahan waa u difaacaen wa udiaacananagawanoono labaatan jir baa tahay adiga weyaan ninka la doonayo inuu ummadda hogaamiyo hablaha samaroon ee meel walba dunyada dacladeeda ka jooga waa inaad raggiina gubaabisaan wa inaad raggiina gubaabisaan rag aan haween ka dambayn rag ma noqonayaan waa inaad guubaabisaan hoyooyin baa tihiin hablihiiba tihiin ubihabaryartii ba tihiin eeddadii baa tahay guubaabi inamadaada haddaad doonayso inaad sharaf ku noolaato raggaaga guubaabi taasaa looga baahan yaa hablaha samaroonna gunaanadki waxaan kusoo gunaanadaya waxaa la joogaa xilligii nin walba oo taladiisa loo aayi lahaa lama joogo maanta xili dadka lakala furfuro beelbeel iyo xaafad xaafad loo kala qaadqaado annagaa reer hebel ahoo anagaa a saddexdaan xisbi iyo wixii yimaadaba weli waa hal reer dadka ku mousanaabayow somalilan wax la yidhaahdaa jira waxaan halkan oga sheegayaa qof kasta oo maamulka gooni goosatada aaminsan qof kasta oo maamulka gooniy goosatada wax la doonayo قف كستو أو كده رسوجة يا مامر جون يقاس تلا وحليت <applause> كي هاي جريتان كم مدة بورسي هبين مركا أو جلو أما وين مركا أو بريو تيجان تو أو بريبا ترى أضر وحبا كده عيا حقيقة دب أم قبل كان وهي بحقبة كيس سياسة ذي هي نلش كيس هي كابياش حنا نفكر كدتك حتى دتك على قلب لأن إن مسكحنا أيه على قلب نفكرين inay yuusaan inay hoos eegaan inay dibnaha ruugaan waa wax la gaarsiiyey marka habeen marka uu gabol u dhacaba jeganta ama waa u baryaba ummadda gadabursi waxbaa kasii dhacaya waa inaad marka fahanto inta aad dalluunta aadan tegin ama inta aadan jarka ka dhicin war gobinimo iyo sharaf dunidan duseedu ku noolow adoo sharaf iyo cisilana dhimo laakin haddaad adduunka adoon ku noqoto aqilana adoon baad ku noqon waa hubaal ninka sharafta iyo cisiga iyo islaamnimada kunool ayuunbaa ilaahayna wanaag la hortaga lakiin muslimka ducufka ah muslimka qofka muslimka ee muslim ducufnimada ku nool wax uu wa sharaf ku leeyahy adduunyaha aakaro ma jirto adduunyadan geesigu waxa weyaan waa ninka sharaftiisa iyo diintiisa iyo d sideebaa diintaadu u ilaashan kartaa adoo ila ado gurigaagii ka loga talinayo oo wixi doona logugu samaynayo oo cawradaada bannaanka la keenayo oo hablahaagii habeenkii loo argagaxgelinayo sidee diintaadu ku sugnanaysaa wadaaddada gadafbursi ee goboladaasi camira ee meel walba jooga waxaan u sheegayaa inay ummaddooda wax u sheegaan inay hoos u hadalka ay joojiyaan oo ay ummadooda falaan inay sharaftooda ilaashadaan war ninka raashin dhacay loo keenayo ninka habeeni maalin dragiska hargeysa looga keenayo war ninka maalin walba yani fusuqa iyo waxyaabaha xun loo soo waaridayo wadaadada maxaa ugu aaminsan yihiin maxaad oga hadlilaadihiin ummadani dalkani waa awdal waa dhulkii culimada awdal waa dhulkii culimada culimada dhulkoodii ee sharafta lahaa ee inta ingiriis iyo faransiis iyo an xabashi hortaagnaa ee aan weligood kaniisad laga dhisin oo muqmaarad laga fulin maxaa maanta keenay in intaasodragis ah oo balaaya ah oo hosaasin ah oo maskax goron ah in dadkiini lagu wado ooad oga hadilaadihiin dhalandoorin ayaa dadkiini lagu wadaa waxaan ku soo gunaanadaa bulsho marka la doonayo in la dilo oo la baabiiyo adduunka laga saaro waxaa laga qabsadaa dhalinyarta dhalinyarta waxaa laga dilaa garaadka iyo garashada waxaa lagu sameeyaa balweyn waa la balweeyaa drugskalbara jadka iyo like, balaayada iyo like, mukadaraadka iyo kamriga like, ayaa saa loogu soo farakaa dhalinyaro waxaa soo kacaanta marka wada sakhraansan oo wada yan jinaacaysan dhalinyaradaas maxay ka tagaan waxay ka tagaan el bay ka tagaan kuwa ku xigana kuwaasaa roonbaalu noqonayo wadaadada waxaan ka codsanayaa awdal buuxde ee masaajida camira in aad dadkiina u istaagtaan oo aad dadkiina aad kala hadashaan xumaanta looga soo waaridayo hargeysa ay kooway ka tahay kalaqaybinta bulshada in dadka kabyaalad lagu kala qaybiyo in dadka isir lagu kala qaybiyo waayo diintu ma ogolo in midnimada la dhantaalo midnimada gadabursi waxaa laga dhantaalayaa waa nidaamka jeegaanta iyo hargeysa wnaad kala hadahaan waa inaad u sheegtaan dadkan midnimadooda inay xoog tahay intaas ayaan barnaamijkeenna ku soo afmeraya inshaalla saan horu ballanqaaday barnaamise inta ka mugweyn berri hadduu al la yirhahdo ayaad halkan kala socon doontaan iidam alle waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabad